السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. horta waxaan ku habaleenay wasaaradda wax qabashada kala intan dhaafo in ay wasaaradaha iyo hay'adaha kala baraan in marka shir la qabanayo nuxurka uu laga raaco oo waqtiga la ilaaliyo oo la soo koobo oo aan maalintan lagu lumin xafladda. bilowgii baan ku war hurelada geerina hawlaha dowladda taymka qolkan in safarda waa intay hawsha qabanaysay midiyahana waa uga baxaya wixii la qabtay ciddii hawl ku qabtayna waa la casubo waa looga mahadnaqaya markaa shirkii nuxurkiisii waqti kooban kharash yar nuxurkii oo la qaatay iyo weliba inta mucdo la hadli karayo haddaynu maanta oo dhan labada boqol oo kolba cid aan shaqada meesha ku lahayn la keeno oo maanta oo dhan laysa sugo oo maanta o dhan banagaga dhammaato horta wasaaraddii tacliintaa noqoteenoo aqoon baa u belido wasaaradihii kale kuwa kalena waan idin raacaan dhammaantood iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan waa in qaabka loo shaqeeya dee waqtigii hawsha loo eegay aad baa idinbaa kamaleeyaa waayo waa moral cusub berigii hore halkaan isugu nimid oo taasoo kale fuliseen. qodobka labaad waxbarashada muhiimaddeeda iyo waynu sheegnaa intay tahay aada baa looga hadlay waxaynu oranaynaa ru oynu hortaagan waxaynu ku noolayn oo inoo ahaa manfac xoolo nool iyo miy iyo cimilo isu miisaaman sidaa u dhacdaybaa xoolihii way sii dabarga-ayaan dhulkii lagu beerayana wuu sii dhammaanayaa ama dad hadegu ama abaaruha ku soo kordheeray markaa dadkii waanu badanayaa oo wuu kordhayaa magaalaanu isugu yimid markaa waxay noo baahan nahay in dadkii la baro in noloshii magaalada iyo dhaqaale dadkii lagu horumariyo intay u baahan yihiin oo dhan in la helo dhaqaale lagu soo saari lahaa kaana waxa soo saari kara waa aqoon taasaynu isku raacsannahay inay aqoontu mustaqbalkeenna iyo intayna jooga noloshoodaba tahay dowlad ahaan aada baa loogu dadaalaa laba wasaaradood baa marka laga reebo kuwa amniga dhaqaalaha ugu qaata inta ugu badan waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada hase yeeshee waxa ay ka helaan miisaaniyaddu lagama yaabo boqolkiiba afartan inay baahidooda daboosho waayo dhaqaalaheena kooban waana sababtaynu u daydayno inaan dadkeena waxbarro si aynu nolol aan miyi ku tiirsanayn iyo xoolo loo abuuri karo oo adduunka odhanba dee hore ugu maray waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddu dhismaha badan ay dhamaysay sida ay ugu jeedisay aqoontii in loo wareega dhinaca farsamada gacanta oo theory-yadii badnayd laga baxo ama artskii badnaa la baranayay qofka markuu jaamacadda u gudbo sanadkii dhoweyto markii horeysay 150 arday oo skill ah shaqo gacmeed ah oo waxyaalo badan ka kooban ayaa waxbarasho u tegay dibadda oo isugu jira master first degree laba sano oo workshop diploma ah ilaa malaha lix bilood oo ka kooban intaynu u baahannahay xoolo dhaqasho beer dhisme service adeeg adduunku adeeg buu maanta u guuro adeeg baa lacag lagu helaa innaga adeegu waa ceeb hudheelada oo dhib badan weli dhaqanka somaliladka maaha inay ka shaqeeya waxaanu doonaynaa inaynu dad tuuriisma u yeelno inay dad ina maalgeliyaan oo inoo yimaadaan haddana qolka uu qofku seexanayo weli nin soomaaliya ka shaqeeya lama hayo waa in gabadh loo doona weliba gabadhaasoo ah inay da' tahay iyaduna islaam weyn inay ro xargoorsaa kama shaqeysa gogolin kale iyo wax laga shaqeeya waayo dhaqankeenna maaha marka hudheeladeenu dhibaato weyn bay qabaan iminka waxa ka wada shaqaalaha ilaaka cuntada soo qaada mudalabka in kala idhaahdo waytarka qofka kenya iyo baalka iyaa looga yeedhaa uganda iyo iyo kuugtaba waana baskii waa halkii ugu hooseysay waxaa lamid a waxaa loo xidiya qofka uu kaaga baahnaa marka hawshaa lahaa adeega oo iminka dalxiiska ugu badan yahay iyo dadka wax maalgeliya oo la doonayo qofka kuu soo hoydaa ama ku maalgelinaya ilan ka yimaadaaba wuxuu mukudirayaa hadduu xataa tuulis yahay dhowr cushuux ka culayaa wuxuu baahanyahay inta uu joogo inuu intii gurigiisa iyo in ka wanaagsan hayo weliba
برجس وكيف ذيك وارسلوا هذا سو كي كريستا كها كي بوده عبد أي كون دين لهين كي مسلك كها توارك تن عرب كوش قيستي إلى ذكر هذا جالس يدو ذكر على كمرية سنغافورة كله تذكر هذا أذى كبرت مركا إسكيرس كوي كوش رتاه إن أذى كلا برت تا وحكروا لكم هذا غير زرد إني مدبضن أنت على رفرنين وهذا ما له حمر أي سكول كيف رسوا هذا كعنت أنا مرة لي إنه دقيقة نقول أيه بدي بلا واحد وغيري هذا بينك ما هذا غير هاي ده أنا قاعد أوصي شيء أي سير هذا يا بينك ما غير ترى ما أنتوا تقولوا بقوليو صدن اسمه لعنتك بحظة وعلى مليون يشم بقولوا كنا دولار لعنت هاي تعلق أفر مليون يشم بقول سومالي ندوة بحسي قايب حوق لا يك قاتل تذكر برايفت يسقول هذا صح سواء قال المركز يسقول تكتب برايفت كذا مع القبيل كذو حي كدرين دولة هذا الحياة تهوسة وحرور كان تهاي تلعب أدوي مركز تال كنا قال الله إيوه إيه نقاضه وحنا كنا تقولنا إيه نصنع دول بكو كرنا وإنه حكو دره سأي نوها نن هل كأي ندور نتعلمتين عربتي يسقول هذا الله قال لهيد بقول كذا كنت ما هاي نوري هو نادرين وهو الروت هذا ولا قارن إلا قرر هذا تيجي أن دون إني ما هاي نو أوري بقول كذا توي مريس وري بقى مرك إنه يسحب شيء إنه ده أهان ده ذي نأجن إلا تشيل بتشيل بوحده بيجي تذكر كهرباء سو قرسي ما أنت يا أرض هذا كهني وده أدي ووينين هذا ولد هرس وقرأ حكم برتين ما لو تان ماشان تجي سعد مشروع عيسي ده تنا مثلاً دوارج هذا يو حلي جمال آين عرو قرا يرو بارك كأي هاي أذيو نويب مركز سو حرا أو وهي وحن محرس وحول وحي ولا كلام كيك وسعر فرق يلا إن أب أي بارس وحل سود جني أبر كان كان سود جني تو حقول هالكتاب كي إم كان كل واحد سو بارس ده أو حقول ده أو حقول أصلا هو بلعبه على جاي أبو صدنا أفرت سنة معلم سعودي أما ما بسعودي أو قرر أيوة حيدورية مركا هدي أذو كل كم رئيسان تد كي يسوع يا رب بقول كي تدوات أنا قادم كرنا لا مش كأودا تسأس كل صحر سان لو أنا رئيسان دوكي سعدو حلو كي وين الأوري كنا سعد عارف كوري كي لقوا رصد بيعرو وانا قوله وانا عارف كلا قصرنا وهاول وين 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 نطالة waa in kare ilmiga imka aan keen kare weyn iskuul iyo kan magaalada jooga ee aan heli karin qalabka aan doonno ama waalidkii dir ku keeno waa hawl naga raba inaan u helo dhaqaalihi iyo aqoontood socdo oo kor u qaado waxaan u mahadnaq qadara daada waaweyn ee waxbarashada oo imka si gabaabsan oo aad dadka sida ku soo gaarsiiyay halkan daada dhexe 4 ka maraysa imka ee dhalinyaro wada sheegata ee timahan cirada u diida waxaa la iga rabaa dadka ay ka horreey halka ay gaarsiin ina ka qaada wasaaradu wariba ku caafimaadka lamid maamulka lamid baacushka lamid wadaashii aan iskuul ba garin baa wada wada inta lacagta haysta badankeedu iskuul ma galin qadhi buuga ma qoraa haajida in wada saxada macdulo tirada waxaan ahay haajo maxay kula tahay xagga kale qoraa buugaasi marka kalsoonida qof ahaaneed baa ka weyntaa arintee يا قوانت هو كوكبسا لكن وين قوانتني يا كرسوندي قفقة يا كرسان كرسوندي النفط إلى وحى قبسن كرو ده أذن لحه وأنا نسعة أنا عقلي كوه لينن وحنا ما هذا غير ده كان ده هذا خورة أدي أقول بتوه عارف ما تقول يدن توه يا نرش ورد تأوه به وري وحى سجارة ما هذا غير أنت بدرنا مجد إذا عدنا كنا سعداء يا رهري هرجيسا تعلمت برجود حبله موادرين ترسو مال الآن إلا يستيقظ كي يحكوا هري شقده معلم ذا بنامي لما أنت مرك على جسد بقول كي مسياش نحبله يجو هو يو ينا أص ضها أو عرفوا له أيه يا أيه وريس كل اللي سويته هاي هذه أكبر من كذا كل ما إيه ربع ما مري على كل أرجس مرك هذا بجسد كل لا بس الحكاية بطنا رجل الدعاء ها أما قاعد هديلو أما رجوع عفاس كنت بدل هروب دقيقة هاته واو هذا الريال أما هو الوضعية
marka waxay noo baahanahay dhalinyaradu inay isku daraan xil laba xil ina aqoonta iyo dadaalka macallimada iyo maamulka wasaaradda ay halkay ka sii wadaan dadkii horna fudud ay sameeyeen iyo inay waajib ka tiknoolajiyada cusub iyo dadkeenno intii si badan aanay la soconin sidaas ku soo xidhnaydeen da'da hore waxaa garabtaan wixii maamulka ahayd in wax walow lahayba lagu garab galo oo suurtagal ah hay'adaha u muhiimka ah bulshada horumarkooda ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha qofkii haddaynu saddexda u qabanahay iskaba aradaade eh haduu doono gaarimay hal lugeeye haddaynu caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo calooshiisa iyo biyihii ka adkaano horumar baa la gaaray dadku intaas bay ku gaaraan inaan taar kaligana laakiin haddaynu aragno innaga iyo dadka shaqaysta aynu si wada labisano oo aanu si wada noolaano riy ahaanaysa dhalinyarada ka yaryar afartanka iyo labaatankii ah telefoonka iyo kudayashada casriga xaq baa u leedihin laydma diiday inaad qeyrkii la sinataanka maraykan jooga iyo ka sacuudiga jooga inaad ka qurux badnaataan annagaad la jecel laakiin haddana waxaan leenahay danteenaya inaan ka badno meel dhexa inaan ku dhicin kolba intaynu wax socon karno aynu waalidkana ka doono noloshana ku xakamayno waxbarashada aniga iyo ragga ay ugu yaryarihiin meyrkii malaawi naga yaryarihiin kole aniga iyo bare saabka iyo sareebaan brofesorka iyo sacaad iyo wartoorna waxa naga yari waxbaas ceeb bay ahayd markaanu ardayda ahaayn ninka layidhaa waxbuu qasha macalinanama ilaalin jirin iskuulladana waanu ku dhigan jirin da'daas ceeb bay ahayd taabuu ninkaas waxbu daawa waxaa waan garan waaye maanta waan qaatayna ceeb may ahay qashka waxaanaa waxaa nagu tagnay xamar isagoo saa maanta aan looga qaylinay u taagan waxayna lahayd waxaan la qaadan karay waa dhaqan naga lumay waa la soo celiya ninka qashka looga taagi laayahay soo noloshiisoo dhamay been ku dhisnaan mayso mustaqbalkiisoo dhan ninka ardayga ee maanta isagoo toban jir oo ilaba jir ku jira wax khiyaamaynaya hadhow inuu qaran khiyaameeyo iyo inuu xaaskiisii caruurtiisa soo socota khiyaamayn doono mashkaa ku jira ninka waraaqa khiyaamay taadana qashku waa mustaqbalka dadka oo dumaya marka inaad la isaga waaniyo diintii baa kuu diiday noloshaadii buu dilaya waa cudur inagu faafae bini aadmiga labada raaci kale e dhalinyarada waa in horta wacyi badan laga siiyaayo taana inaga daayaan oy ka waantoobaan markaan soo koobo wasaaradda waa hambaryeenayna hawsha inoo taalaana way ballaarantay waxaan qulahayna hoosta ka xariiqaya horumarkaa aynu gaadhnay ee dhismale ee ardo badanna qorane waxay ku yimaadeen nafqurida macalimiinta iyo shaqaalaha wasaaradda oon iyaga walaa mushaaharkooda walaa caafimaadkooda walaa ubadkooda aan helin daryeel intaa laga aan qaranka ka helin laakiin naftooda u horabay ku timid waana xaqiiqeen suuqa dowladda hoose saddexdan iminka qabtay waxay mas-uuliyadoodii ahayd aad baan ugu hambalyeynaya weliba sidaan warkaayaa dadaal fiican bay sameeyeen oo miisaaniyadii ay qaadeen runtii way ku cuslaatay magaalka soo fadhiya markii uu hore calculationka uu sameeyey iyo intuu lahaa hala qaada way ka ballaarantay waayo baahidiiba xoog iyo xoog uga weynaatay kuwa hayo waxaan leeyahay waa hawlhiin taalla tii horu bayd kusoo korodhay wasaaradda waa in ay dowladaha hoose dadka lacagta leh business communityga waayo dadka lacagta leh ee ilaahay maalka siiyey diintuna way sheegtay sharciga adduunkuna uu sheegay xoolaha hayaan waa laleeyay madaala yay ka sameeyey marka meelaha muhiimka ah way bixiyaan way u dhagan horihi laakiin si ama diiniya sharci u ah ama distoriya sharci u ah waa in ninka xoolahana xoolihiisa ninka aan xoolo ahayna qarankii la wadaaga meelaha inaga dhexeeya waana ku bixiya ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka oy ka mid tahay wasaaradda beeraha oy ka mid tahay wasaaradda dhista kaabayaasha dhaqaalaha ama wadooyin ha noqoto ama noqoto waa wax naga dhexeeya isna hore taajirku sii socon maayo hadduu kanagii lacag yeeshay ummad kale ka tago waana la iska horimaraya
وأنا أذكر ما يدل قدو إنتي سبده قدو كل عقد هاي هل كان أبيه يلان بريسكو تيا واني بعتوه كمجتمع كذا إذا هو حنقول ده يعني بعتوه كتير ما أنت حيرها أنت ما تقول يقال نور بايا وحكم إذا سعر برك صرف كو وحمر يا ساكر مني بقول كو بلوي يعني بيعرف بقى واي حنو بنته وايو قف كشقارة أنا فرد تاريخ سبي وحي وقادر أي مرق وقاتب بقول كي الله واتر أي بيشان لو بيسا تهوا مشكلة خلاص أكبر بي إسوا قرا ما هي ستة دل كورن بحثت واي هوش دل كو قبنا أي ما خاصر عس بركو إنت أسمع خاصر على سأدر تي دولة يود وذا جياش رقارة أو سعد هجامين يا مار ما هو حي كوه ولا يا سيدي سعر بركة وحروق قوانها إلو تجيرها أما أصلا ونقرها وركو دبير إكسو غارسين وحوي إياغا شركتها بانكا شركتها هواوين لما ولا يتشضي تدوين هو حلوق مغي يقول مد إن لغا قبتا سعر بارك وركو تشو خاص ما وغنه أي يكون مغي هو حرف ريا ويقى صوص وإن كان سعدنا وشوه سيادة دوليوها وهي وارد بعطين راست لكن سعر بارك هو حين قابح يعني ومرغينا مالا مر والبا أون ملك هذا حق وان عنانتا حق دوار قوله وهيس أنك سوق رات سلسان ماها نقيت هواوي نوير مرقي سانو حتى لو قدرنا فريان وحو كرر ماي كغير يانا نف من العافيات كيس يبدري انت كرر ساعة بان مقاحية كشاكيان حتى هدو مركوز يسلام وضح والله ما قبتان هل كان يبلو قحر قوشين حد وحر قوضا يمكن سلام يوضو من سوقي شواري هابلي تانو وي وحر بذنة وحنو بانتا إيه رقح رقوض inu rag maanta dhibaatada saxar baraka islaanta iyo arur hadaa gurigaaga iyo dantaada yar ka shaqeysad qaran ko dhanba daweeyaysa dad inta la qabato hawsha wax ka dhinto laakiin hadu rag deeb borati geeyay telefoonkooda ilaaliyo iyo dawladdu wax ma la bedelay taro chat ma soo baxaya war dawladda lacag ma taala dhibaataala ma hay meel lagu shaqato oo lacag laga saaray noqoto baad ka dhaca intaana waa iga dambuutaan arkayo aad iyo aad baa mahadsantihiin wasaaradda waxbarashada waad ku baxday qarna qaran ka wshudin hayo qaranka intaana weyna waa loo sheegaya qolada dowladaha hoose oo shaqadeena wax la yiraahdo waad isoo korinaa sanad soo socda soo gudoomiye ama si magrada u sheeg in badan baad soo deeraya miisaanka lahay marka dadku waa inay ka wada qayb qaataan aad iyo aad baan ku maqan u baahan qaya assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh